صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 iyadoo lagu guda jiray 12kii dambe Ramadaan ayaa waxaa si weyn looga darabiyay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo diyaar garowga munaasabadda Ciid. Siyaasi daraadeed waxaa saakay telefishinka badda soo qalab qaatay sidoo xog uga ogaado oo diyaar garowga munaasabadda Ciid waxaanay u dhacday sida tan. Ota ciidani aad iyo aad bay u soconaysaa, dadku si fiican bay u yidayaan. Waa xawiye waxa gashay sheen 20kii Ramadaan bay maanta joognaa. aad iyo aad bay dardarteedu u badan tahay, dadku si fiican bay u yidayaan. Khayr baan ku yidhinaa, Ramadaan kariim, waa ciid wanaagsan. Dadka deegaanka dhinaca u diyaar garowga ciidka ganacsatadu markay alaabadii si fiican bay u keentay, dadkina si fiican bay alaabadii ugu qanacsiin oo u iibsanayaan oo ay ugu soo baxeen inay ciidka iibsadaan oo ugu diyaar garoobaan munaasabadda ciid fidrida. Si fiican u ciida, khayrku ciida. Alxamdulillaah, magaalada waa mashquul, dadka way ciidayaan, dharka la iibsanayaa, ashcaartu waa qaali, sida jirta doolarkuna wuu jabay, alaabtiina wax badani kama dhicno, xagga ashcaartu waa qaali. Halkaas cidda u qaabilsan munaasabadda ciidda haddaan ka warrabo, wallaahi aad bay u wacantahay munaasabadda ciiddu. Diyaar garowgeeduna aad iyo aad baa loogu diyaar garoobay, waana aragtaa indhihiina abaydinka idin macalina. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, subaxan noo socotaa, de ilaahayna hayna gaarsiiyo ciidda. Aad iyo aad wax weyn dharka u iibsanayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidda aad iyo aad bay dadku u diyaar garoobayaan. Anaga waxaan iibinayaa imika alaabta yar ciyaarkan iibinayaa. Aad iyo aad ayay u soconaysaa. Jawiga ciidda maanta aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dadku aad iyo aad bay wada faraxsan yihiin. Dadku suuqa waxaan ku dhacay waa la isdhex marayaa, waa la isdhex socdaa. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidan. Ciidan ciideeda Allah ha ina gaarsiiyo, bashwa shibrooqa ha inagu gaarsiiyo. Halka saaka waxaan ka xuseynaa maalinka ciidka, maxaa lay aad ka wanaagsan leh. Hadda halkan joognaa ku sugan waxa weeye waa suuqi maxaaday xudun bacdayaashi. Maryaha maanta aan meesha ku aragtaan oo maryihii ciidka maxaaday waa maryihii maxaada lagu talagalay in lagu ciido maalinka ciidka. Waad aragtaa sida maxaada suuqa maxaada laysu dhex maraya ee loo socdo. Waan ku faraxsannahay maxaaday maalinka isagaa sanadkii waa hal maalin aynu soo maraa, maalinkaas waa maalin aad inagu qaaliya. Cabdi Badcastoni for TV magaalada.